kusurada barnaamijka caawiya caalamka qodobada wararkeena ugu waaweyna waxa ay kala yihiin BBC-du waxa ay heshay caddeymo ku saabsan xeryo dhowr ah oo dowladda shiinaha muslimiintu ku xakamayso sawir ayaa muujinaya muuqaallo khubaradu aaminsan yihiin inay yihiin xarumaha dadka lagu hayo ee ugu weyn caalamka warbixin dheeraad ayaanu idinkaga haynaa iyo waraysi warar kale caawana waxaa ka mid ah dhibaato dhaqaale ayaa soo food saartay hay-adda keliya ee gurmadka degdega caafimaadka ka fulisa magaalada muqdisho warbixin ayaanu idinkaga haynaa cilmi baarayaal ku sugan magaalada londonna waxa ay ku guulaysteen inay sameeyaan dhuun macmal ah waa rajo caafimaad oo u soo hoyatay kumanaan caruur ah waxaa kaloon eegi doonaa muxuu geedkan gaarka ah oo ku yaalla waqooyiga ghana muhiim ugu yahay dadka ku nool tuulada belsinga waxaad wararkeena kala socon kartaan telefishinka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa london barnaamijkuna waa caawiya caalamka habeen wanaagsan daawadayaal waniga maxamed cabdixaraar idiin la socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabay BBC-da ayaa caawa heshay caddeymo cusub oo muujinaya in shiinuhu ay dhisanayaan xeryo badan oo ay ku hayaan dadkooda muslimiinta ay ku yaalla gobolka galbeedka ee Xinjiang khubarada ayaa sheegaya in mid ka mid ah xeryaha aanu helnay ay noqon karto tan ugu weyn ee dad lagu hayo adduunka waxaa kaloo la malaynayaa in milyan muslimiin ah oo ka tirsan dadka Uyghuriska oo aan la xukumin lagu hayo halkaas Xinjiang shiinuhu waa ay beeniyeen waxa ayna sheegeen in ay yihiin xarumo tababaro farsamo lagula dagaalamayo halista argagixisada laakiin BBC-da ayaa aragtay muuqaallo satellite ah oo muujinaya in tirada xabsiyada aaggaasi ku yaalla ay sii labanlaameen labadii sano ee ugu dambeysay xog laga helay dadka halkaasi ku jira ayaa sheegay xadgudubyo iyo bahdil wariyahayaga shiinaha John Sudward ayaa ka soo waramay qayb shiinaha ka mid ah oo aan wariyayaasha inta badan loo ogoleyn inay sawirro ka qaadaan Xinjiang waxa meel walba ka muuqda awoodda booliska laakiin halkan waxa ka jira wax aanay doonayn inaad aragto darbiyo waaweyn ayaa ku wareegsan darbiyadan buluuga ah ee birta ah oo iskuul ahaan jiray gadaashooda waa wax shiinuhu ay ugu yeeraan xarun tababar laakiin waxay u egtahay xabsi meel u dhow ehelada ayaa safaf ku jira kor ayaa laga arki karaa dhibaatada jirta sanadkii hore iskuulku waxa uu lahaa garoon kubadeed maanta waxaa qariyay wax u eg dhismooyin guryo iyo meelo kor laga ilaaliyo meel geeska xerada ayaannu istaagnay si aannu qoys ula hadalno qaar ka mid a saraakiisha ayaa isku dayay in ay duubista naga joojiyaan mid kale ayaa soo dhexgalay ha hadlaan ayay tidhi waxaan weydiiyey yaad booqanaysaan aabbahay ayuu ku jawaabay shiinuhu waa ay beeniyeen in ay muslimiin ku hayaan Xinjiang iyaga oo eedeymaha ka jawaabaya ayaa TV-ga dowladda uu soo saaray qolal iskuul iyo dad waaweyn oo ku qanacsan in dib wax loo baro tal la'aanteed waxaan raaci lahaa kooxaha xagjirka ah ayay tiri haweenaydan laakiin BBC-da ayaa heshay muuqaallo cusub oo satellite-ka ah oo muujinaya tobanaan xeryo oo ku yaalla Xinjiang qaar yar oo ka mid ah ayaa u eg iskuullo xeradan aadka u weyn waxaa ku wareegsan derbi dheer 16 waardiye ayayna leedahay waxaan isku daynay inaan baabuur ku tagno waxaanu aragnay in si weyn loo sii ballaariyey booliiskii ayaana hor istaagay haddii xaqiiqdii tani ay tahay waxbarasho maxay haddaba booliisku noogu diidan yihiin muuqaalada satellite-ka ayaa muujinaya sawirro cusub waxaa iska cad sida goobta loo ballaariyey laakiin kooxdu waxay isku dayayaan in xeradan ay qayb ka tahay qorshe ka ballaaran oo meelo la mid ah oo aad loo ilaaliyo oo ku yaalla Xinjiang
sida ay u sii kordhayaan ayaana muujinaysa sida degdega ah ee loo dhisayo. Satellites waxay arki karaan waxa isha bini'aadamku aysan qaban karin. Sanado kadib waxaan ogaanay in tirada goobaha la dhisayo ay sii kordhayeen, gaar ahaan labadii sano ee ugu dambeysay. Khubarada xabsiga waxay noo sheegeen in tani ay noqon karto xarunta ugu weyn ee dad lagu hayo adduunka. Ugu yaraan 11,000 ayaa ku jira. Xinjiang, dadkeeda laga badan yahay ee muslimiinta waxaa loo yaqaanaa Uyghurs, hadda qaar badan guryahoodii waa la xiray, qaarna waa la idleeyay. Ogeysiis rasmi ah oo naxdin leh ayaa albaabada loo saaray oo ah waa la la'yahay oo la baadi goobaya. Dib wax u barid iyo tababar farsamo in Shiinuhu u isticmaalaan waxay ka dhigan tahay inay tahay wax xadidan oo ku meel gaara. Laakiin caddaynteen waxay muujinaysaa in xeryahan iyo xabsiyadu ujeeddo ka weyn oo joogto ah loo isticmaalo. Su'aasha muhiimkaasi waxay tahay halkee ayay ku dhammaan doontaa, iyo taariikhda dadkan tirada badan ee la xirayo wax wanaagsan inaanay soo wadin. Goob qudaarta lagu abuuro oo noqotay mid ka mid a iskuullada cusub ee Shiinaha 6 bilood gudahood oo weliba waardiyayaal leh. Waxaan isku daynay inaan duubno, laakiin mar kale annagoo runta goobayna waxaana loo sheegay inaan ka tagno meesha. Wahaag, bal markana haddii aanu ogno qodobo kale oo ku jira wararka caawa. FBI-da Maraykanka ayaa sheegtay in ay qabatay 2 baakad oo laga shakiyey, kuwaas oo loo diray guryaha madaxweynihii hore Barack Obama iyo xoghayihii hore ee Maraykanka Hillary Clinton. Baakadaha ayaa ilaa la ogaaday mar lagu guda jiray baaritaan joogto ah oo lagu sameeyo alaabaha boostada lagu diro si loo qabto waxyaabaha qarxi kara. Obama iyo Clinton ma aysan helin baakooyinka, halisna kuma jiraan. Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadayaan kuwa lagu tuhunsan yahay inay geysteen dilka Jamal Khashoggi. Faransiiska ayaa sidoo kale ku hanjabay inay qaadayaan tallaabooyin ciqaab ah haddii xukuumadda Sacuudiga lagu xaqiijiyo inay ka dambeysay dilka. Sacuudiga ayaa ku eedeeyay koox sharciga daaf martay inay geysteen dilka Khashoggi ee ka dhacay qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul. Waxaa loo xiray ilaa 18 qof. Gaashaanbuurta NATO ayaa isku diyaarinaysaa munaasabad dhoolatus militarikii ugu ballaarnaa tan iyo dagaalkii qababa. Waxaa la soo bandhigi doonaa ilaa 65 markab, 250 diyaarad iyo xooga gaaraya ilaa 50,000. Dhammaan 29 xubnood ee NATO lagu daray Finland iyo Sweden ayaa ka qayb qaadanaya. Amin Ambalansi waa hay-ad gurmadka caafimaadka ugu badan ka fulisa magaalada Muqdisho. Waxaa hadda wajahaya caqabado marka ay dhacaan weeraro culus. Sanad ka hor, markii uu dhacay weerarkii ugu dhimashada badnaa ee Zobe, waxaa culays ku noqotay gaadiidka dhaawacyadii xad-dhaafka ahaa. Haddana waxa ay wajahaysaa dhaqaale yari, taasoo ku qasabtay inay yarayaan tirada gawaarida gurmadka degdega ah ee ay ku shaqeeyaan. Axmed Xaaji Xasan ayaa warbixintan ku eegaya sida ay u howlgalaan. Waxay sugayaan wicitaan degdeg ah, wuxuuna ka imaan karaa dhanka soo magaalada Muqdisho ka mid ah. Kooxda adeega gurmadka degdega ee Amin waxa ay diyaar u yihiin inay caawiyaan qof kasta, laga bilaabo dumarka foolanaya ilaa qofka ku dhaawacma qaraxyada ama xabadaha. Waxa ay 16 ambulans oo keliya uga shaqeeyaan magaalo si joogto ah u wajahaysa weerarada Al-Shabaab. Waxaa gawaaridan laga soo ibiyey Dubai iyagoo celis ah, waxaana lagu soo gaday midkiiba $5,000, balse hadda waxa ay wajahayaan dhaqaale xumo, waxayna la harjadayaan sidii maalgashadayaal ay u heli lahaayeen. Haddii dhaqaalahan ay waayaanna, waxa ay noqon kartaa dhammaadka adeega gawaarida gurmadka degdega ah ee magaalada Muqdisho. Walaa way adag tahay horta, yani wiltra anaga inuu entityga inuu taagnaado tabarteena. Markii haddaba waxaan ugadnaa wejigeena ugadnaa, waxaan u tagay Hebel Cali Faarax Jaamac oo aan leeyahay litr shidaal aan u baahanahay, tayr aan u baahanahay, $1 u baahanahay, macalin jaamacadeed aan ahay, ardada dhexdeeda ka kaambiyan gareeya inuu arda kasta $1 dhiibo si uu qof u badbaadiyo. Qaraxii ugu dhimashada badnaa taariikhda Soomaaliya ee 14 Oktoobar, 500 qof ayaa ku dhimatay, 300 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxayna ka tanbadatay awoodda Amin Ambulance. Inta badan dhaawacyadana waxaa lagu qaaday gawaari gaar loo leeyahay, balse Bile Aadan Faarax waxa uu ka mid ahaa kuwa nasiibka u yeeshay inay Aamin qaadaan kadibna Turkiga loo sii gudbiyey si loo soo daaweeyo. Wuxuuna sheegay in noloshiisa ay badbaadiyeen. Madaxii markii berihii wuxuu ugu dhacay meelaha ku dhacay,
yar kala rag kala taasan meel meel ay firsiyeen xaraf badan ay qabteen in oo meelahi dhig ka socday oo ay suuf ay iga sii xiraan aniga sii qabteen oo dhig xooluhu ku socday oo uu yaraado oo inta isbitaalka la sii gaarayo madam oo wada dheer la soo marayo kani waa qolka kali ah ee wicitaanka degdeg ee magaalada Muqdisho oo dhan 24 saacadood ayuu shaqeeyaa laba qof oo kali ayaana ka shaqeeyso waa caqabad midan labaadna waxa ay tahay in 16 ambulance oo kali ay ka howlgalaan magaalada Muqdisho oo si joogto ah u wajahaysa weeraro iyo qaraxyo dhaqaale la'aanta oo kali ah ma ahan caqabadaha haysa Amin ambulance wadooyinka oo burbursan iyo kuwa xiran ayaa mararka qaar hor istaaga inay gaaraan xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho marka ay jiraan xaalado degdeg ah iyo wadooyinkii xalaysan oo laftigoodii ee dhibaatooyinka taagantahay wadooyinka yarka heefiyowna maamulkoodii iyo traffic light ma jiro traffic taagan respect ma jiro koow waa in dawladda dhexe federaalka ah ay sameysaa budget go'aan oo ilaada sanadkan dawladdu waxay ku bixinaysaa lacagta inta la'eg in dadweynaha ku daweeyso balse iyadoo dawladda wali ay ku dadaalayso sidii adeegyada aasaasiga ah ay u gaarsiin lahayd shacabka haddana waxaa looga fadhiyaa in la arko sidii dhaqaale ay ugu diyaarin lahayd kuwa caafimaadka isxilqaamayaashana waxa ay sii wadi doonaan inay naftooda halis u geliyaan si ay u badbaadiyaan dadka ay dhibaatada ka soo gaaraan weerarada iyo qarxyada magaalada Muqdisho ka dhaca Axmed Xaaji Xasan BBC Muqdisho wahagaag weli waxaa inoo soo socda aad qaybta dambe ku daawan doontaan muxuu geedkan gaarka ah ee ku yaala waqooyiga Gaana uga dhigan yahay tuulada dadka ku nool Bil Singa qaybta dambe abi wanaagsan mar labaad weli waxaa daawanaysaan caawiye caalamka waanigo ah Maxamed Cabdi Xaraari balaad in xusuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn BBC-du waxay heshay cadeymo ku saabsan xeryar dhowr ah oo dowladda Shiinaha Muslimiinta ku xakamayso sawir xagga sare laga qaaday ayaa muujinaya muuqaallo qubaradu aaminsan yihiin inay ka mid yihiin xarumaha ugu waaweyn adduunka dhibaato dhaqaale ayaa soo food saartay hay-adda keliya ee gurmadka degdega caafimaadka ka filisa magaalada Muqdisho warbixin ayaanu idin kaga haynaa sidii aad qaybta hore ee barnaamijka ku maqasheen BBC-da ayaa heshay cadeymo cusub oo muujinaya inay jireen xeryo waaweyn oo lagu hayo dadka muslimiinta Shiinaha haddaba waxaa khadka Skype-ka Oslo Norway toos ugu jira Dr. Maxamed Xuseen Gaas oo jaamacadaha mid ka mid ah jaamacadaha Norway wax ka dhiga Dr. ku soo dhawaa BBC Somali TV si waa shugo reysadii aan ku weydiiyo waa maxay xeryahan la sheegayo ee halkaas ka furan taariikhdooda iyo inta ay furnaayeen waa weeyaan waan salaamay xeryahan muddo arrimo soo socday oo isi soo biirsaday bay iyay maxay ahayd natiijo u yihiin muddoba waddanka China laga soo bilaabo 1949 ay qabsatay gobolkan Shinjiang la dhaho oo markii hore Eastern Turkmenistan la dhihi jiray dadka muslimiintii waxay hadalkeen xorriyad ama autonomy ay isku maamulaan marka ka mabda ahaan autonomy weeyaan regionku arrintii baa soo socotay marka xilliyadan dambe jainuhu waxay had iyo jeer isku dayeen in ay arrinkan dadka muslimiinta ay dhalan gadiyaan oo dhaqankii iyo diintii waxa ka kaxeeyaan oo identitygooda ama sumadooda la dagaalamaan waxaa hore isugu dayeen masaajidyada la bedelayo ama la xidhayo iskoollada ramadaanka loo diidayo badana inay Soomaalo haddana waxaa uu Shiinuhu wax gabaada ka dhigtay oo arrintan hadda uu xidhxidhayo oo dadkan kaamka uu ku ururinayo inuu la dagaalamayo xag Turkiga waa gartay haddii aan su'aal ku weydiiyo dottore waxma nooga taaban kartaa aniga iyo daawadayaashuba taariikhda dadkani dadkan weygar iskale leeyahay taariikhdooda oo kooban dadkani waa dad ka badan 20 million oo ruux gobolka Shinjiang la dhaho oo galbeedka China ku yaala ayay ugu badan yihiin oo
قبل كلام واحد كتير لكن ده كأو جبر أنا قبل كاس شوية قبل كنا وحدنا لأفغانستان باكستان إنديا تشاكستان وتمر نوع عاصف وإسلام أهب يحدد لي يعني ده كان هل جينا بيجو جريو ده مدير كتب صلى الله عليه وسلم مدير كتب مركي حكم ولوري دي عثمان خليفة دي عثمان حل جا حتى حريب بيلا العيان واحد الله دري سعيد ابن وقاص من دي تري سعد وكسفير حان الله دري مركي لقد جوني إليه دقن جوني إليه وأنا ضد إسلامة دقن ضد كان تشاينيز كالا ماجورتي جا واقرتي هدي تاريخ ذا صدر كصوتك تو هذا وحريره من اللي هي المسلمين تكل عالم ككنول ها قصب حرير ويل اللي هي لكن ما دام دولتي شنو دولة حقوق بدن هاي تاعي وحيابها الله يا ابو حكم اذا ان وقتما الاسلام في عين كحل دبا ستو سوا وقعد ارنت روحها لكن دكتور محمد حسين عودكاغا آدوما مقالنو آديا دايا دوما هاد سنتهاي نغانا رالي نقضى ما دام عودكا داتوركو ونغو ليتي سنت كسته بغلال عرور اه ايا كرداشا يادو او اي قيبو كاميدا دونتو دا اما هنگوريغو دا مقانتهاي وادونتا اما توباد اسكو حدا افكا اي عالوشا قلتان اداك ايا لو باهاني هاي سيلو هاجاجي روان سينيسي هانيو لندن كسوغن ايا كو قوليست ان اي بيران لون معمالا او لفل قلي كرتا مروقيا دا لوغا باهاني هاي ان اي عنتا دا ادا ديجيان علوشا عبد الحافظ عاول اسماعيل ايا كو رميه دونتا عناها كجرتا او مروق عنتا دا اوقا دا علوشا وحاد اركي كرتا نقنقاقا مروق وصمينا يسيدا موجشدا يرير دونتان هنگوريغا اه عنتا دا ايا جيسا علوشا daraasadan xayawaanka lagu sameeyay saynis yahanada Hungary jir ah ayay unugyada ka saareen oo unugyo kala duwan ayay ku talaaleen tani waxay sameeyneysaa muruq dareemayaal iyo unugyada hoose awooda in la isku talaalo waa muhiim si ay cuntada dhunta u dhaafto daraasadan oo lagu daabacay jariidada Nature Communication waxaa sameeyay saynis yahanada cusbitaalka Great Ormond Street Hospital iyo Institute ka Creek وارن مهمة دباتا اي او كيني كرتا دونتا هنگوريغا سيدو قلت دباتا اي او كيني كرتا انو غيادة چيركا سيدا اوركو چيرتا وايو قاب اسمات كودو مكرا دوانا فايدا دا وينة كو چيرتا فرسامينتا دون هنگوري وحالاقو تلالي كرا انو غيادة چيركا اي قفكا تن او يرين اي سا ان هالبولي ياشو اسقادن وايان مرمر وا دباتا وين مركا قفكا هالبولي لو بدل ايو Hudson iyo Hank waa mataano isku cunto ayay jecel yihiin laakiin Hudson waxa uu ku dhashay oo ay qayb ka mid ah dhunta hungurigiisu maqan tahay waxa caawin kari lahaa dhun macmal ah I think we definitely would have picked that option if runtii sidaas ayaan dooran lahayn haddii ay markaas suurtagal ahaan lahayd culays badan ayay ka fududayn lahayd marka uu wax cunay si dabiici ah ayay u noqon kari lahayd dareenkuna si caadi ah ayuu noqon lahaa In si dhabashay baarada loogu sameeyay ilaa 5 sano oo kale ayay qaadanaysaa laakiin daraasadda rajada leh ee caruur badan ayay mustaqbalka wax u tari doontaa. Waa hay caawiye ciyaarahaana ayaa maamulaha Tottenham Mauricio Pochettino ayaa sheegay in ciyaarta iyo iyaga iyo PSV dhexmari doonto ay tahay ciyaar aad iyo aad u adag. Ciyaartaas iminka ayay socotaa gordho ayaana bilaabatay wili waa ever iyo ever. Sidoo kale Liverpool ayaa la ciyaari doonta Red Star Belgrade laabkooda xagga hore Sadio Mane ayaa la filayaa in uu safto kadib markii toddobaad ka hor oo gacanta dhaawac ka soo gaaray Mane ayaanan ciyaarin sabtidii ciyaartii horyaalka Ingiriiska ahayd Jordan Henderson iyo Nobby Keita ayaanan safan doonin ciyaarta ka dhic doonta Anfield sidoo kale waxaa caawa ciyaari doona kooxda Barcelona oo la kulmi doonta kooxda Inter. Barcelona ayaa 8 gool dhalisay laba ciyaar oo ay tartanka ciyaarahan ay ciyaareen ilaa iminka iyadoo uusan la joogin Lionel Messi. Maadaama gacanta isna uu dhaawac ka qabo, kooxda Inter ayaa gool ka gaartay labadii ciyaar ee horay oo ciyaarintaas oo ka dhigan in ciyaarta caawa ay tahay mid aad u xiiso badan. Haddii aanu eegno kulamadii shalayna, Manchester United ayaa u suurtagelin inay shabaqa Juventus wax gool ah taabsiiso.
ciyaarta ayaa ku dhamaatay 1-0. Dhanka kale kooxda Manchester City ayaa daanshootay sida uu yiri macallinkooda Pep Guardiola, Shakhtar ayay ku tumeen 3-0. Real Madridna kooxda Czech Victoria ayay ku garaacday 2-0. Gana waxay ka mid tahay suuqyada ugu weyn taleefannada moobilada Afrika. Wali qayb ka mid ah dalka in taleefoon laga jawaabo ama la waco waa ay adag tahay. Warbixin ay dhawaan ka soo baxday ayaa saadaalinaysa in Gana ay yeelan doonto 40 milyan oo taleefoonada gacanta ah labada sano ee nagu soo socota, taasi oo ka badan qofkiiba hal taleefoon. Balse qadadka aan la isku halleyn karin ayay qaar ka mid ah dadka waqooyiga dalka sameeyeen farsamo aan caadi ahayn. Suhayb Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa. Geedkan caadi ma aha. Xaqiiqdii waxa uu noqon karaa mid qaas ah. Waxa uuna siyaabo kala duwan muhiim ugu yahay bulshadan. Waxaana ka mid ah xiriirka uu la leeyahay dunida inteeda kale. Geedkan waa mid macno badan u leh dhammaan dadka tuulada, maadaama uu yahay meesha kaliya ee uu ku xoogan yahay khadka taleefoonka gacanta, isla markaasna dadka lagu wici karo. Marka si gaar ah ayaan u ilaalinaa geedkan. Haddii geedkan uu dumo, waxay taa dhibaato weyn ku tahay dadka tuulada oo dhan. Tani waa tuulada Bilisinga ee dhacda waqooyiga Ghana. Inta badan dadka deegaankan waxa ay haystaan taleefanka gacanta, balse isticmaalkiisa ayay mar walba caqabadi ka haysatay. Geedkan qayb ayuu ka noqday noloshooda. Waa 3 galabnimo, waana waqtiga ugu fiican oo aad geedkan ka heli karto qad fiican. Abu Bakari Al-Hassan waxa uu ku nool yahay tuuladan. Dhibta ugu badani waxay naga haysataa inaan helno khad nadiif ah. Dhammaan dadka halkan degan waxay raadinayaan khadka taleefoonka. Marar badan adoo raba inaad la xiriirto saaxiib ama qof aad jeceshahay ayuu xiriir kugu adkaanayaa. Waxa ugu xanuun badan marka haweenka uurka leh ay foosha iyo xanuunka ku bataan ee aadan awood u lahayn inaad la xiriirto adeega caafimaadka. Tony Assan waa injineer dhanka isgaarsiinta ah. This tree is typically acting as a reflector. Geedkan laamihiisa ayaa soo jiita falaaraha dayaxa gacmeedka. Waxa uu abuuraa meel uu signal xooggan ka jiro si laysugula xiriiro. Dowladda Ghana ayaa rajaynaysa in ay gaarsiiso qadka taleefanka Ghana oo dhan. Inta xilliga laga gaarayo, dadkan waa in ay ku sii tiirsanaadaan laamaha geedahan si ay ula xiriiraan inta kale ee dunida. Waa geed cajiib oo aad u xiiso badan. Waa hagaag ugu dambeyntiina daawo xayawaankii ugu horreeyay dunida oo lala meel dhigi karo Leonardo da Vinci, artistihii weynaa ee Talyaaniga ahaa. Waa Yang Yang, madax ku tiirsan dhiga oo ku jira xerada xayawaanada magaalada Vienna. Sanadkan bilowgiisii ayay qaadatay buraashkii ugu horreysay ee wax lagu sawir. Waxay sawirtay muuqaallo ay dadka ilaaliya yiraahdeen waxay ka tarjumayaan xayawaanada beerta kula jira. Waxaa kor u kacay xiisaha loo qabo muuqaalladan. Ilaa aad hadda aragtaan, waxaa la sheegayaa inay iyadu sawirtay arrintaas oo dhalisay maalgelin caalami ah iyo dadku in ay dalban karaan nuqullo ay Yang Yang saxiixday. Xasuusnow, wararka ugu dambeeyay ee BBC Soomaali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Inta aan mar kale dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Habeen wanaagsan.